الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتو وناكسن دا وضيال كنو سوء دوادة ورك عالم كا تي في قران كصوماليات ويدين كا غيمانا يستودي سدحي مقالة دا مقدشو اني قونا وحان اهي امين الله دا احمد علي قضبادة ورك ايغانا وحا كمد اه وزير كا قناعسيكي ورشدها الدولة دا صوماليا وقناعسة دا صوماليا دا قو بشاري يحو بنما دا سوق قناعسيكا كوميسا او صوماليا يكو بيرت دوان dhaqaatiirta deegaanada galmudug oo ku baaqay in dadka laga wacyigeliyo gudniinka fircooniga iyo saameynta uu ku leeyahay gabdhaha kadib markii gabar yar oo 10 sano jir ah ay u gooriyootay markii lagu sameeyay gudniinkaas. Arwada Buugaagte oo markii afraad lagu qabtay magaalada Galoowe oo la soo gabagabeeyay iyadoo ay ka qayb galeen 70 qoraayaal Soomaaliyeed. Qodobada wararkayaga dibadana waxaa ka mid ah Mareykanka oo malaayiin dollar siinaya Ukraine si ay uga soo kabato colaadda bariga dalkaasi dhibaateysay sanadihii la soo dhaafay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa warkayaga maalinimo. Haatanna ku soo dhawaada warkii oo fidsan, waana Sabti 22-ka bisha July sanadka 2018-ka. Warkii oo fidsan, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ugu bishaareysay ganacsatada Soomaaliyeed xubinimada suuqa Komesa oo dhowaan Soomaaliya ay ku biirtay. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa waxa uu sharaxayaa waxa uu yahay suuqa Komesa oo ay ku mideysan yihiin in ka badan 20 dal oo bariga iyo koonfurta Afrika ah. Komesa waa suuq ganacsi oo ay ku mideysan yihiin 21 wadan, marka Soomaaliya oo 21 lagu daro oo Afrikada bari iyo Afrikada dhexe ay ku mideysan yihiin. Waa suuq u dhigmi doona future-ka suuqa European Union oo hadda awoodda uu adduunka dhaqaalihiisa iyo go'aan qaadashada ganacsiga iyo maalgashiga uu ku leeyahay aad ogtihiin suuq ka Afrika ay kula tartamayso u dhigmayo weeye. Waa suuq wadamada xubinta ka u saamaxaya inay isu socdaan xagga fiisaha, xagga transportation-ka baabuurta. Waa suuq wax weyn Soomaaliya oo weliba istaraatiiji ahaana ku taala geydkii Afrika adduunka iyo ka soo gelayay xeebta ugu dheer leh. Dadkeeduna dad business minded ay yihiin oo maskaxdoodu ganacsiga ku talaalan yahay. Waa guul weyn oo usoo hoyatay. Wasiir Maareeye ayaa ka hadlay ahmiyadda Komesa ee Soomaaliya u leedahay iyo faa'iidooyinka ugu jira dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa February 2016 ayaa iseshaki ugu horreeyay la gudbiyey oo aanu ku codsanaynay inaanu kaga mid noqono. Intaasna waxbaa ka soo socday, laakiin runtii 7-6 bilood ee ugu dambeeyey ee anigoo xafiiska joogay hawl aad iyo aad u weyn ayaanu ka qabanay. Ugu dambeyntii dhammaan tartiibaadkii loo baahnaa iyo heshiiskii isla fahamka qaabka Soomaaliya uga mid noqonayso waxaanu isla gaadhnay wasaaradda ganacsiga oo ay la socdaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaarada kale, xafiiska prime ministerka dadka socda. Waxaanu tagnay Lusaka bishii May aynu soo dhaafnay hadda, kabacdina sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda runta Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa sidoo kale kulamada African Union-ka kula kulmay madax badan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Burundi oo markaas jeer ahaa. Marka intaasoo dhan oo iskaabtay hawsha wasaaradda ganacsiga warshaduhu hayso runtii aad iyo aad awdistaan inuu ahay madaxweynaha jamhuuriyadda oo na gacan siiyey ra-iisul wasaaraha ayaa keenay in shalay tola saxiix heshiin. Runtii faa'iido aad iyo aad u weyn baa ugu jirta. De horta marka ugu horreysa way la ogaado inaku dhowr iyo 20-30 sano ku dhowaad baynu adduunka ka maqnayn. Adduunku intaa aynu maqnayn wuu samaysmay. Waxaana priority u noqday sidaa dowladeenaba hadda ay u tahay ganacsiga. Dowladaha adduunku maanta waxay ka shaqeeyaan sidii ay ganacsi u samayn lahaayeen, sidii ay maalgashi dalkooda ugu heli lahaayeen, sidii ganacsatadoodu ay u heli lahayd suuqyo badan oo ay wax geeyeen waxna ka soo gataan, sidii shuruucda dalalka ay leeyihiin maaliyadda iyo ganacsiga la xidhiira dhaqaalaha la xidhiira loo furfuri lahaa.
ayaa adduunku ka shaqeeya marka innagu waa ka hadnay blockskaas dhan ee la sameynayay ama ka jaamacadda carabta ha noqdo ama ka afrikada bari ha noqdo afrikada dhexe ha noqdo afrikada bari iyo afrikada ha noqdo adduunkii oo dhan intii aynu isku mashquulsanayn buu isaguna horumaray horumarka ugu weyne adduunka soddonkii sane ugu dambeeyaa la gaaray markaa soomaaliya godoon waay ganacsigeedu godoon buu ahaa suuqu ku jiro male ka jaamacadda carabta kuma jiro ka afrikada bari kuma jiro ka afrikada dhexe kuma jiro ka afrikada bari afrikada dhexe isu tegay kuma jiro ka adduunka w t o kuma jiro ka yurub heshiis lama leh markaa maxamed cabdi xayir maareeye wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda soomaaliya ayaa sheegay in ku biiritaanka suuqa komeesa ee soomaaliya ay ka saacideyso dhismaha shuruudaha ganacsiga ama shuruucda ganacsiga korna loo soo qaaday soomaaliya bacdama ay yeelan doonto iib iyo suuqgeen xor ah ganacsatadeennu sida dadkeenna loo dhaho way tahriibayaan iyaguna waxay wadaan waa tahriibinayaan tahriib bay ahayd markaa kadibba markii ay tahriibiyaan oo waddan sharciyad haysta oo suuqyadaa ku jira markii la geeyo ayaa lagu dhejiyaa maydhiin imaaraat maydhiin kenya maydhiin yacni soomaaliya ma leh wixii wax soo saarkii soomaaliya markii hore wuu tahriibay waddan buu tegay sharci leh sharciga waddankaasaa sharciga siiya marka oo calaamadiisa ku samaysta marka hadda waxay saamaxaysaa inaynu inagu calaamadeenna ku dhijino maydhiin soomaaliya ku dhigno kalluunkeenna oo afrikada dhexe iyo afrikada bari oo dhan taho inaynu xoolaheenna hilibkeenna maydhiin soomaaliya ku dhigno oo uu adduunka oo dhan taho waayo suuqyadaasina suuqyo kale xili la sii leeyay marka komeysa la dhaho axdi waxay kula jirtaa suuqa afrikada bari oo dabcan waddamaduna waa ka mid waxay waxaadi kula jirtaa suuqa yurub waa axdi kula jirtaa suuqa carabta marka alaabteennii suuqyadii oo dhan innagoo kan isticmaala inay tegi karta taas waxaa ka weyn dee waxaa mar dhow suuroobaya hadda heshiiska wasaaradda ganacsiga ee dowladdaas sii wadi doonta in baabuurka muqdisho alaab ka qaada uu tago congo inuu tago ayay saamaxaysaa oo hal meel cashuur looga qaado intaa kale oo dhan uu iska socdo cashuurtaa dowladda soomaaliyeed qaaday ayaa komansa suuqa ahi qaybsan doonaa sheer ku yahay uu qaybsan doonaa lakiin baabuurkaas isa soconaya waa free waxay naga heshiiskan aanu anagu galnay oo weliba soomaaliya loo samaynayo tixgelin gaara waxaa ku jira in soomaalida lasoo gaarsiiyo xagga warshadaha lasoo gaarsiiyo xagga jidadka oo aad ogtah oo mushkiladayna ka haysata ganacsida soomaaliyed ka haysata aad ogtahay in la furo jidadkii iyo tareemadii in la furo marka yacni arrintani arrin yar ma aha waa soomaaliya oo dib u dhalatay xagga dhaqaalaha markii la fiiriyo lacagta aynu ku isticmaalayno suuqaas aynu ku kala wareegsanayno uma baahna inuu soo maro clearancy adduunka waad ogtahay hadda lacag kastaoo la dirayo inay soo marayso maaragtay new york inay soo marayso tan uma baahno ma marayso wax kastoo suuqa weyn aynu kaga ganacsanayno intaynayna ku kooban tahay marka ganacsatada soomaaliyeed iyo soomaalida oo dhan waxaa ku jira inaynu shaqaala isu dirno ayaa ku jira oo xoogsatadeenu meel kasta ay ka xoogsan karto sidii qof wadani oo kale uga xoogsan karto meel kastoo labaatan iyo dhowrkaa wadana waxaa ku jira in layska kaashado dhismaha shuruucda dhaqaalaha isgaarsii yani waa layna soo elevate garaynaya kor baa laynoo soo qaaday marka laga fiiriyo xaggii shuruucda ganacsiga iyo maalgashiga markii laga fiiriyo xagga warshadaha iyo farsamada markii laga fiiriyo xagga isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga markii laga fiiriyo xagga iskaashiga iyo isdhaafsiga wax soo saarka beeraha xog baa maragtay ayaa dalka soo gelaya dhakhaatiirta deegaanada galmudug ayaa ugu baaqay bulshada soomaaliyeed in laga wacyigeliyo gudniinka fircooniga ee gabdhaha waxyeeleeya arrintan oo ka dambeysay kadib markii dhowaan deegaanadaasi ay ku geeriyootay gabar yar oo 10 jir ah oo lagu sameeyey gudniinka fircooniga wariyahayaga maxamed deeq cabdi maxamed ayaa warkan noo soo diray deeqo nuur daahir oo ahayd gabar jirtay 10 sano reerkeedu waxa ay degan yihiin deegaanka laasuuley oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug waxa ayna ku geeriyootay isbitaalka xanaano ee isla magaalada dhuusamareeb deeqo uma geeriyoon xanuun horay u hayay amaba mid xilligaasi ku soo booday balse waxa ay sababsatay gudniinka fircooniga ah kaas oo lagu sameeyey 14-kii bishan muddo 3 maalmood ah kadib ayaana xaaladeedu waxa ay noqotay mid
sii adkaata iyadoona ugu dambeyn dhiigbax uu ku yimid 17-kii bishan loola soo cararay Xanaana Hospital. Dadaal badan kadib waxaa lagu guuleystay in dhiig lagu shubo qadarta EB ayaa ah mid aan la celi karin, halkaasina waxaa ku idlaatay nolosha deeqo oo ay sababsatay caado dhaqameed horey dunida ay uga xorowday, balse meelo ka mid ah Soomaaliya iminka laga isticmaalo walow dadka looga sameeyo wacyigelin arrintaasi. Dr. Cabdiraxmaan Cumar Xasan Berri oo ah agaasimaha Xanaana Hospital ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida xaaladdu ahayd markii gabadhaasi la soo gaarsiiyey iyo waxyaabaha ay indhahooda ku arkeen, taasoo ahayd mid aan la qiyaasi karin maadaama aad ay dhaawac u ahayd gabadhaasi, ayna sahashay geerida degdega ah ee ku timid deeqa Nuur Daahir. Gabadhaasi waxay jirtay 10 sano, 10 years ay jirtay, waxaan dhigay maasha Allah. Gabadhii waxaa lagu sameeyey waxa loo yaqaano circumcision, gudniin. Waliba gudniinka loo geystay wuxuu ahaa gudniin aan noloshina arkin nooca uu yahay ee Soomaalidu taqaano gudniinka fircooniga ah FGM ama female genital mutilation. Laakiin gudniinada arki jirnay iyo gudniinkaas gabadha loo sameeyey waxaa u dhexeysay farqi aad u weyn oo dhabtiina aan ahayn wax xataa aan ku qiyaasi karin, maanta hadal aan ku qiyaasi karin, iyo waxa marka ku hor yaalaan iyo marka la isma lahan. Dhabtii gabadha waxaa loo sameeyey type loo yaqaan type 4 oo ah unclassified, nooca uu yahay xataa ma la cadeyn karo. Caayisha Cali Aadan waxa ay ka mid tahay kalkaalisooyinka isbitaalka isla markaana waxa ay ku qorneyd xilliga gabadha la keenayay shaqada, waxa ayna ka warbixinaysaa waxyaabaha indhaheeda ay ku aragtay, iyadoona sheegtay ugu dambeyn inay gabadhaasi dadaal waliba oo la suubiyey ay u geeriyootay falkii lagu sameeyey ee ahaa gudniinka fircooniga ah. Sawir hadaan ka bixiyo wixii aniga aan arkay, anoo shiftiga ku qoran xilligaas jooga meeshaas, waxaan ku sharixi karnaa meel un dhaawac ah normal size-kii dhan oo meeshaas loogu talagalay oo xubinta taranka ee hooyooyinka ama gabdhaha Soomaaliyeed loogu talagalay ama gabar kastaba ay leheen bataata ma meesha mabku olba waxay noqotay laba toliin in la issoo saaro ee banaanka warka toliinka loo soo bixin si dhiiga loo joojiyo. Alxamdulilah, dhiiggi waa ku guuleysanay, laakiin waxaan ku guuleysanay oo ku guuldaraysanay qofkii inay noolaato, qofkii inay noolaato. Waqti badan aan ku bixinay anagoo taxadaraynoo isla qofkan, maadaama dhib badan uu ku soo gaaro meel aqoon weli, meesha aqoonta taalo maanta uga faa'iideeyey ha ahaato qofku badbaaday, laakiin waqtigeed ma dhaafayso qof kasta. Dhaqaatiirta iyo aqoonyahanada ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed uga digayaan in falkaasi oo kale aan lagu sameyn gabdhaha Soomaaliyeed. Mar kale waa kan Dr. Cabdiraxmaan Berri oo arrimahaasi uga digaya bulshada Soomaaliyeed. Haddaba asa Dr. Han iyo Isbitaal Han Xanaana Hospital waxaan ka wacyigelinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, hooyo aabe ha gudin gabadhaada, jooji gudniinka loo yaqaan fircooniga. Waa ciqaab ku ah gabadhaada, waa ciqaab ku ah mustaqbalkeeda dambe, waa ciqaab ku ah ayada iyo fikirkeeda niyadeeda gabadha ha ka dilin. Waxaan ku talinaa bulshada waxay tahay in la joojiyo gudniinka fircooniga. Diinta meel uu ku qoran yahay habeeratina ma jirto, bulshada Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan waxaa leeyahay aan u istaagno, haddii aan noqon lahayn dhakhaatiir, haddii aan noqon lahayn culumo, haddii aan noqon lahayn aqoonyahan, inaan gacmaha isqabsanno si loo joojiyo lahaa gudniinkaasi fircooniga. Qoyska ay ka dhimatay gabadhan lagu sameeyey gudniinka fircooniga ah nooma aysan suurtagelin inaynu helno, maadaama ay yihiin qoys reer miyi ah magaaladana aad uga fog, laakiinse waxaa loo baahan yahay in wacyigelin looga sameeyo bulshada Soomaaliyeed. Arrintani mahadhada ku ah gabdhaha Soomaaliyeed. Marka carwada bandhiga buugaagta oo markii 4-aad lagu qabtay magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa la soo gabagabeeyey iyadoo ay ka qayb galeen in ka badan 700 qorayaal Soomaali ah oo ka kala tagay gobollada dalka iyo qurbaha. Wariyahayaga Maxamed Muusa Tarsan ayaa warkan noo soo diray. Bandhig buugaadkan oo 4-tii bari ugu dambeysay ka socday magaalada Garoowe ayaa la soo gabagabeeyey, waxaana lagu soo bandhigay buug iyo sawirro ay soo daabiceen qoraayo iyo farshaxamistayaal Soomaaliyeed. Buugta lagu soo bandhigay Garoowe waxaa ugu muhiimsanaa kuwa ka hadlayay dhaqanka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed, qaar ka hadlayay nabadgelyada, siyaasadda, tiknoolajiyadda iyo sooyaalka ummadda Soomaaliyeed. Xubno ka mid ah abwaanadii buugta qoray ee kasoo qayb galay carwo buugeedka 2018 ee magaalada Garoowe ayaa goobjoogayaasha dib u xasuusiyey dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalida, iyagoona gabayo iyo maansooyin ku cabbiray. Saddex habeen baan maqnayn
magan baan ahayn oo magan ilaahay baan ahayn marti baan ahayn oo marti islaam baan ahayn waxna dheefiyo maahay ilaah waxna dheefiyo maahay waxna dhibo ilaah nagama horkeen waxay ilinacad iyo waxay dhagnacad iyo wax intiisa la dhaafshay midna ma arag roobkii rag loo sheegi jiray baan aragnay dooxiyo daanba uu duufiyo qaab goflalo wixii yil digadad iyo diga duryaba daleed iyo waxa la dhalay uu ka dhigay digaaddu waa soodu soodu biyuhu waa habac iyo habarishubatay caanuhu waa nin iyo maalkii odaygu waa geedu dhac iyo garqaab salaamtu waa dabalul iyo dantaa ka sheekays inanku waa timo fidhniin iyo fuulin afuur inantu waa ido dabaal iyo agaabaysi wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshirow Yuusuf Ciise oo bandhigga soo gabagabeeyey waxa uu sheegay in xigmad fara badan oo dad afmaaliinihii ay qoreen ay ka buuxaan buugta lagu soo bandhigay garoowga dibna loo milicsan doono suugaanta ay caanka ku yihiin dadka soomaaliyeed waxa ugu horreeya waxa weeye qofku markuu afkiisa u qoran yahay markaa horumar buu gaaraa wax badan oo ina ka baylahay ayaa maanta buugtaas la qorayo runtii ay celinayaan marka waayo afkii mar hore wax badan bayna ka lumay laakiin maanta afkii waa xafid maayaa waxaa laala waxaanu liqiinay oo balaaqad ahayd oo xigmad ahayd halkaasay ku jiraan ummadda soomaalidna waa la socotaan markii wax laga qoro waxa la yidhaa waa dadkii gabyaaga suugaan bandhig buugeedyada kan la midka ah ayaa la sheegaa inay yihiin kuwo kor u qaadi kara heerka waxbarashada dadka soomaaliyeed oo la sheego inaysan ahayn kuwo wax akhris badan sameeya waana jid kale oo wax lagu bari karo bulshada wax akhridaa maxamed muuse tarsan warbaahinta qaranka garoowe degmada xamarweyne ee gobolka banaadir waxaa ku yaala goobo taariikhi ah oo bulshada xilligan faa'iido weyn u leh waxaana ka mid a suuqii hore ee dahablaha oo dib u dayactir u baahan wariyahayaga muuse cusmaan abtow oo dhowaan halkaasi booqday ayaa warbixintan ka diyaariyey suuqa degmada xamarweyne ee gobolka banaadir waxa uu ka mid yahay suuqyada ugu caansan ee ku yaalla magaalada tan muqdisho waxaana degmada xamarweyne ku yaalla goobo taariikhi ah oo qayb weyn ka qaadan jiray xilliyadii hore horumarka caasimadda goobahaasi ayaa waxaa ka mid ah suuqa weyn ee lagu iibin jiray dahabka noocyadiisa kala duwan waxaana loo kala soo iib tegi jiray dalalka dariska la ah soomaaliya waxaa hadda ka muuqda suuqa dahablaha burbur ka dhashay dagaaladii dalka ka dhacay waxayna dadka ay qabaan haddii lagu soo celiyo sidii hore suuqa dahablaha laguna sameeyo dayactir fiican isla markaana lagu iibiyo dahabkii lagu iibin jiray intaasi ay qayb weyn ka qaadan doonto horumarka iyo bilicda caasimadda muqdisho dhismahan waxaa loo yaqaanaa sargaduudda waxa uu ku yaallaa suuqa degmada xamarweyne hadda waxaa ka socda dib u dhis uu ku samaynayo maamulka gobolka banaadir oo kaashanaya maamulka degmada xamarweyne waxay horey uu ahaan jirtay bangi oo dowladdu ay lahayd xilliyadii berisamaadkii waxaana la ii sheegay in inta aan bangiga laga dhisan ay ahayd goob geed weyn ku yaalla oo ay ku harsan jireen odayaashii hore waxaana jira dadaalo uu wado maamulka degmada xamarweyne oo kaashanaya maamulka gobolka banaadir sidii loogu soo celin lahaa goobahaasi oo dhan bilicdii iyo quruxdii ay lahayd si loo horumariyo bilicda caasimadda magaalada muqdisho halkan waa barxadda yaasiin oo ahayd goob ay ka bixi jireen ama laga rari jiray gaadiidka dadweynaha waxay ahayd meel boosteejo ah oo gaadiidka laga rari jiray gaadiidka laga rari jiray waxa uu ka shaqayn jiray qaar ka mid a degmooyinka gobolka banaadir hadda waa suuq lagu iibiyo khudaarta kabaha alaabada maacuunta waxaana ka dhisan dukaamo yaryar oo si sharci darro ah ugu yaalla halkaasi
waxaa ka muuqda ciriiri fara badan oo dadka ku ganacsada halkaasi iyo bulshaduba ay ku qabaan dhibaatooyin dhinaca marista wadooyinka. Qaar ka mid a ganacsatadii ka ganacsan jiray suuqii hore ee dahablaha oo ka muuqdo burbur aad u baahsan ayaa ka codsanaya maamulka gobolka Banaadir inuu ka shaqeeyo sidii goobahaasi iyo goobo kale oo ka mid ahaa goobihii wax ku oolka ahaa ee xilliyadii hore dib looga soo celiyo sidii ay ahaan jireen. waxaan codsanayaa in hawlahay meeshii hore oo dahablaha barxad yaasiin xoolo dhiso oo noola qubkii sidaasaan doonaynaa hadda meel aan fiicinan jirna oo dhib ku qabno marka sidaasaan doonaynaa. muxuubadaahir ee muxubo haye suuqa haddartan suu yahay ma burbursan yahay xaaladdu suu asli caaqil maxamed bin cali uunsane oo ka mid ah odayaashii oo u soo joogay taariikh ahaan suuqii hore ee dahablaha soomaaliya iyo barxadda yaasiin dhismaha sargaduudda loo yaqaano ayaa ka sheekeynaya waxa ay ahaayeen goobahaasi iyo waxyaabaha lagu rajo wan yahay in lagu soo celiyo sidoodii hore. markaan ka hadalno barxadda yaasiin mase aan ka hadalno barxadda saas u weyn dukaamankaas oo waaweynka oo saas u dhisan waxaa dhisay taryaaniga waa qolqol yaryar waxaana la sii geyey waxaana deen lagu siiyey odayaasha dhaqmeedka soomaaliyeed qaarna ajnabiya ahaayeen iyo dhalashada soomaaliya dadku u dhajtay hal hal dukaane qaar leeyihin qaar labalaba dukaanay leeyihin deenaa lagu siiyey si ay berito meeshaas dukaamankaas oo beledkii lagu camir ahan gadaalna wuxuu naqday dahable dahablena gadaal haddana wuxuu sii naqday meesha baabuurta oo ka baxaan kaaraan iyo xamarweyne caaqil maxamed bin cali uunsane oo ka mid ahaa odayaashii u soo joogay taariikh ahaan ayaa ka codsaday dowladda soomaaliya sidii looga soo celin lahaa goobahaasi sidoodii hore si ay u hagaagto bilicda caasimadda magaalada muqdisho. goobahaas waxaa ahaa jirtay maadaama hadda khudaarbaa la geliya meelna waa iskaxiran yihiin alaabtaa la geliya dukaamankii meeshii lagu shaqeysanahay meeshii mase biyeedkii dadku ku socolahay mase dadkii meeshii moodi lahayba dukaamka dhigtaa dadkii dukaamkii waxaa laga dhigta makhasiin in sidii oo asal ahaa loo soo celiyo. maamulka gobolka Banaadir ayaa wado olole lagu soo celinayo dhammaan goobihii taariikhiga ahaa ee caasimadda sida jardiinooyinka iyo suuqyada. kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho daawadayaal waa naga intaas. warka waxaa idinla socosiinaysay anigoo ahaa minaladan axmed cali idinna way idinku mahadsantihiin daawashada warkayaga ciddii uu seego waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada insha almowla fi amaanillah.